بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دابا ديال كسلوده ايرو تي في ومركله يو برنامج ان كفاقد دونا ارمها جيسكا افريكا يا سياساتها كجرا برنامج كا مانتا وحاي مرتيا مدحوينها ستيت بروفيسور عبد السمد ابراهيم نغيي او كدقن دلك انجليزكا غالهان مغالده لندن برنامج كا وحان كغاهلي دونا سان هلو شيغي جيسكا افريكا يا وها كسوده بروفيسور كسلوده ايرو تي في ها فيصل وان شلو وارد مهنتي aan way yahay waxaan doonayaa wax ka weydiiyo maadaama way arag u tahay wax geeska ka socda guud ahaan wadamada geeska bariyahan dambe waxa ka jiro siyaasado isdiidan oo qaarba dhinac ay u socdaan siyaasadahaasi waxa dhex socda qaabka qabaailada isu maarayaan ama isu agaasimaan qabiil walba isagoo ilaashanaya dantiisa siyaasadeed iyo tiisa dadka waxaan soo qaadan doonaa dhawaan waxa aad meel badan ama social media ama warbaahinta caalamiga aan meel ka maqalnay dakada seyla oo lagu sameeyay dib habeen maadaama 100 sano in ka badan ay duusaneed dib habeentaasi ayaa waxa ka yimid qeyladaan magaalada dalka Djibouti iyo Hargeysa bal arintaasi wax inooga waran maxaad warkaysa soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim duu waxa weeye arintan aad baan ogahay ka wada isteedaan waan ogahay waxa weeye harar iyo seyla taariikh dheer oo waxay leeyihiin xiriirada waxa weeye maanta heerarna waa go'doon saylacna waa laga guuray marka waxa jira maslaxad daneed oo labada bulshadood u dhaxaysa heerarna waxay rabtaa dekad saylacna waxay rabtaa meel ay wax ay intee ka soo dejisaa ay ka iibgeyso waxa weeye in marka shirkad la noqdo in la sameeyo koridoorkii la cusboonaysiiyo in aeroporto iyo dekedo iyo wax laga sameeyay saylac iyo har ayaa fikrada caynkaas jira fikraduhu waa ugu waliba in waxa weey cid kasta oo reerka oo Itoobiya u tagto arintan kala hadashay anaga u dhisteedaan waan taageersanahay waxa weey anaguna hormood baaban ka nahay arinta iyada iyada oo cilmiyeysan oo balan gareysan ayaa wasaarad walba taala laakiin deemiga hawlo badan ba jira Itoobiya lafteeda dagaalada ku furan dagaalada iyo waxaasi marka ay dhinac isku dhacaan waxa weeye in saylac iyo lugaya midkood la furo xataa saylacna la furo lugayna la furo waa muhiim waayo de waxa weeye ilaahay qabaayil buu naga dhigay hadii uu barbara isa kala soo degayo Djiboutina inkastoo Ciise iyo Gadbuurisi ay wada lahaayeen oo Ciise isagu hadda maamulkeedii oo qorta qabsaday de bannaanka cilada in Galbuusi iska xaadxaado oo isaga laftiisu uu wax iib geeyo de wuu baahan yahay haddii aan moogta aan loogu talagalay inuu cuno qabtoobu meesha ummadu dhammaato waa inay dibadda ku xidhnaato waa inay wax soo dejin karto waa inay moogta wax iibin karto waa sida keliya ay u samayn kartaana waxa weeye dekadaheeda inay furto dekadaheeda si ay u furtaan cid allaaliye cidii sharaaka kula noqonaysa waynay soo dhaweyso especially Ethiopia aan shiraaka marka aad leedahay bal halka dadka u jilay waa maxaad ula jeedaa waxaan ula jeedaa fundinka iyo waxaan ku dhahdaa dhulka lagu sameynayo dekadahan iyo jidadkan waxa weey waa in la qaybsado oo bulshada Galbuusi iyo haday Soomaaliya wax ka caawinayso haday Soomaaliland laftiisa wax ka caawinaysa diidi maayo Itoobiya inay wax ka caawiso sida barbariba ay bad u siisay Itoobiya ayaa waxa weeye saylac iyo lugayaad in laga sameeyana wax laga siinaya wixii ay kala soo degayaan ay kala soo degayaan waxana weeye Itoobiyana maanta 110 milyan Soomaalida lafteedu waxay sii maraysaa 100 milyan meeshan waxa degan 160 milyan dekad kasta oo laga sameeyaa ummadan waxa weeye way anfacaysaa dekadaha sameysana kuma filan way yahay in dhawaan warbaahinta caalamiga ah iyo warbaahinta dalka Itoobiya iyo Soomaalida waxaynu ka dheehanay ama ka aragnay inay si daayeen wafti isugu jira 110 oday oo Galbuursi ah oo dawladda Itoobiya kala xajoonayay arintan arintaasi dabcan waxay noqotay arin dad badan ay ku baraarugaan maxaad kala socotay idinku dhaqdhaqaaqaysay anagu dhaqdhaqaaqa hortiibaan ognahay oo isagoo qoran iyo isagoo hagaagsan iyo isagoo isku dubaridan intaba herar iyo meel kastana
waan la tagnay, waa fikir hore u sii jiray. Haddii odayadu ay tageen oo iyaguna soo ansixiyaan, annagu waan taageersanahay, siyaasiyan waan taageersanahay, mustaqbaliyan waxaan u aragnaa inay danteedu ku jirto. Waayahay, dad badan waxay leeyihiin mandaqada iminka gobolladan waqooyiga oo kale, dekad liyaada berbera oo caalami ayaa ka dhisan. Waxaa lagu dad qaar ay ku doodayaan in ayna dekad kale loo baahnayn. Aragtidaasi ma mid dhab ahaa oo ku salaysan siyaasad ba, mise waa mid ujeedooyin kale iyo wax kale hoosta ku haysa? Wallaahi waxa weeye saylac la iyadoo jirta berbera la sameeyey, berbera oo jirtana saylac waa la samayn karaa, wax dhib lamaaha. Labada ayaa horeeyey saylac. Maxaa berbera loo keenay haddii ay saylac ku filaanaysa? De ku waxa weeye dekadaha eeyadu jabuuti dekada badan bay leedahay. Laakiin waxaasoo dhan waxa weeye mujtamaca iyo ummadda maanta horn of Africa ku noolay almost waxa weeye waxay kusii cagcagaynaysaa 160 million. Dee 160 to 170 million dekadaha Soomaaliya oo dhan in laga shaqaysiiyo weeye oo ay ka shaqaystaan. Waayo haddii kale lama kafeyn karayo. Ka awdasteed ahaan idinku maxay tahay xiriirka aad la leedihiin dowladda Jabuuti iyo dowladda Ethiopia? Dowladda Jabuuti xiriir xumaan iyo samaan waxba lagama dhexeeya. Waayo anagu awdal baan ku koobanahay. Dowladda Ethiopia waxa weeye, dowladda Ethiopia waa meeshaan rabnaa markaan dekada sameyno in wax la kaashano oo aan wax kala shaqeyno waa Ethiopia. Ethiopia inaan garabsano, waayo dadkaygii baa degan iyaga oo aad u fara badan ayaa degan. Marka waa meelaha aan rabno in kale in laysku furo dadka iyagoo xadkan laga qaado oo badeecadu socoto oo ninka garbuse xaggaana ka yimaada xaggana ka yimaada ayaanu baahnaynu. Waayahay, dhowaan waxaanu warbaahinta ku aragnay gobolkan Harawa ama Gadabursiga dhinaca Ethiopia degan iyo gobolka Awdal inay ka socdaan mashaariic sida wadooyin la dhisayo, inay socdaan bulshada inay iskaashi abuurto, dalalka kasoo go'a goboladaas iyo Harawa kasoo go'a in Awdal iyo Soomaaliya loo iibgeeyo, arrimaha noocaasa idinku sidee u aragtaan? Anagu waxaan u aragnaa ilaa har ilaa iyo ad sababa in kalluunka lugayad la geeyo. Anagu waxaan u aragnaa dalaga kasoo baxa maxaan ku lahdaa urama dabadeeda in booruma la keeni karo. Anagu waxaan u aragnaa maxaan ku lahdaa min Muqdisho Addis Ababa ilaa iyo Boorama ilaa iyo Saylac intaa dhexdeeda ilaa iyo koonaha Ethiopia in wixii la geyn karayba la geeyo. Taasaan anagu rumaysana. Okay, waayahay, waxaan u imanaynaa xariga lagula kacay muwaadin Maxamed Jaamac oo Baal Waraabe oo ka mid ah hormuudka bulshada reer Awdal oo isaguna deegaanku isu yahay magaalada tan London oo dhowaan la xiray oo lagu xiray magaalada Boorama. Maxamed Jaamac, maxaa lagu xiray, maxaa lagu haystaa arrintiisa? Bal wax nooga taabo. Maxamed waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka Awdal isteed. Awdal isteedna wax weli huba oo ay kula dagaalanto Soomaaliland ma hayso, inkastoo rajaynayno hadday sidan wax u socdaan in la iska celin doono Hargeysa. Waxa weeye waxay caadaysteen qolada Hargeysa inay kaxayso caruurta, inamada, odayada, suldaanada oo Hargeysa geyso. Maxamed waa nin Ingiriisa. Haddii aad ay tinka gooyaan tin wax galad ka hadlaysaa. Hadda waxa og maxaan ku lahdaa safaaradda Ingiriiska ee Ethiopia oo aan u sheegnay. Waxa kaloon u sheegnay maxaa wasaaradda khaarijiga Ingiriiska, weliba warqadana waan u qori doonaa. Waxaa kaloo u sheegaynaa qolada Hargeysa joogta Yurub baad ka wada timaadeen. Haddii aad ninka odayga afraan ka qaad weydaan, god kastood Yurub ka gashaan waa di kaga soo dabagalaynaa, sharcigeediina waa naqan. Marka idinka waxaan idinka rabnaa anagu wax kalama samayno. Maxamed maxaa lagu haysaa? Wuu hadlaa, dee inuu hadla xaq buu leeyahay. Maxamed maysaacba maya, waa nin Gadabursiga. Gadabursiga dhibtii gaadhna inuu hadlo Ilaahay baa u abuuray, in lagu qabsado maaha. Marka waxa weeye Maxamed Hargeysa kuma hayn kartaan inaad sii daysaan weeye, dhibaatana idinkuma hayo, afkiisa xaq buu u leeyahay. Idinkuna haddaad
tinka goysan waan imikaba waan iga idin sheegaya la idinkagama harayo maxamed waa nin ingiriis ah baasaboor ingiriis uu wataa oo reeri waa la sii og yahay inuu halkaan joogo wayahay gabagabadii baaq aada u diraso dhallinyarada mahigaanka ama aada ku tirada badan aad adiga hormuudka u tahay in badanna gudaha joogaan ama dibadda joogaan dalkoodii iyo dadkooga inay wax u qabtaanna aad lagu tirtirsiinayo baaqa ugu dambeeyay eed u diraysid muxuu yahay dadkaas waxaan u dirayaa dhallinyarta waxaan leeahay horta idinka ayaa waanugu dad waaweyn baa nahay nin weynina kolley isaga godka u dhow uga dhow dhallinyarta idinka ayaa muddo ilaahay waxaan idinka badiyey caafimaad iyo khayre kusii noolaan doona laakiin inaad sharaf ku noolaataan baad u baahantihiin lamana sharaftana laiskama helo adoo hurdana iskama timaado adigoo had iyo jeer caafimaad qabo oo nabad ku jirana iskama timaado sharaftu waxay u baahan tahay in loo dhidido in loo dagaalamo in la ilaashado in dadka laga ceshado in dhulka taasoo dhan bay u baahantahay markaa dhallinyarta waxaan u sheegayaa sida dhallinyaraha kale adduunyaduba sameeyaan inaad samaysaan weyn wixii idinka idinku xadgudbaya ee xaqiina iyo sharafkiina iyo dhulkiina iyo dadnimadiina ka hor imanaya inaad ka hor timaadaan ijikuli aad iyo aad baad umahadsan tahay inta ayaan ku saafmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka aynu kaga hadlaynay arrimaha geeska afrika iyo isbedelada laga ka curtay iyo sidoo kale xariga xaqdarada ah ee loo geystay maxamed jaamac oo annagana aan leenahay maxamed jaamac waa inuu helo xorriyaddiisa lana midoobo qoyskiisa ama dadkiisa ama reerkiisa inta ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii martina uu noogu ahaa madaxweynaha aawsteed mudane cabdisamed ibraahim nageeye.